anagu waan ka xunnahay internet dambos samtel iyo telefoon iyo soo iyo soltee kale leeyahay shirkadaha toona aanu isticmaalna haba yaraatay ma jirto ayaga oo aan ka fiirsan ayaga aan ka dawladda toos u qaateen taa waan ku dhalacaynaa wax naqanaya male waxaad haysaa lagula qabayaa oo lagugu imanayaa madaxweyne diyaar garow dad joogsan doonana ma nihin kuraha kan mayno ilaa iyo aad soo xadidood sharciga ku soo noqotood adigu wada hadal miiska garaacdood mooyeedha in lagu imanayana ha ka yaabin aday kasta waynu ugu talagelaynaa dictatorka shacabka ka adag maanta waa maalin khamiisa bishuna ay tahay 11 bisha 8aad ee 2022 oo waa maalinta loo asteeyey mudaharaadka ee isbahaysiga xisbiyada mucaaridka hadda waxaan ku sugannahay afafka hore xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ee wadani halkan oo ay isugu yimaadeen badiba taageerayaasha xisbiyada isbahaysiga mucaaridka taageerayaasha xisbiga mucaaridka oo soo buuxdhaafiyay xaruntani waxaana ay halkaasi kaga hadleen aaladda internetka oo maanta gabi ahaanba aan shaqaynayn iyo sidoo kale mudaharaadka maanta maanta maalintii loogu baaqay 11ka bisha August oo ah mudaharaadka soo celinta sharciga mudaharaadkan waxaa la yidhaa muuse soo bayd muuse lagu soo looxinayaa waddada sharciga ka baydhay muuse wuxuuna leeyahay nidaam dimuqraadiya uu dalkani qaato qori isu dhiiba laakiin isagu wuxuuna leeyahay axmed muuse aanad kaga tegayaa axmed muusena kaga tegi maysid baynu madaxweynaha leenahay waxaynu ku soo celinaynaa sharciyadda waynu mudaharaadaynaa mudaharaadkana dastuurka ayna siiyey waynu wadaynaa ilaa iyo sharcigu shaqaynayo mid istaagaya maaho maalin keliya aynu ku ekaynayno jamaahiirtu saa ku tala gasho aday kasta waynu ugu talagelaynaa dictatorka shacabka ka adag shirkadahu ganacsigu waa xor dastuurkeenna u damaanad qaaday maanta inay ummaday ka ganacsanayeen ay waxaasoo xoolaa iyo hanti ka heleen ay dictatorka hadalkiisa intay qaateen ay ka qayb qaataan inay jaraan connectionkii iyo internetkii iyagoo qarinaya tacadiga loo geysanayo muwaadiniinta waa dambi ay shacabka ka galeen waxaan leeyahay maanta kacdoonkaas soo baxay waanu wadaynaa joojinna mayno mana joojin doonno haddii alla yidhaahdo nin walba waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka maanta matalaya muuse biixi maanta nin waliba nabaddu laba nin ku leegyahay maantaba yaa ku ogaada dad noqonayana ma nihin gaaja dadka haysa baahiba haysa biyolaanba haysa layrlaanba haya wax noqonaya male waxaad haysaa lagula qabayaa oo lagugu imanayaa madaxweyne diyaar garow dad joogsan doonana ma nihin kuraha kan mayno ilaa iyo aad soo xadidood sharciga ku soo noqotood adigu wada hadal miiska garaacdood mooyeedha in lagu imanayana ha ka yaabin nin ku soo hor fadhiisanaya wax dambe ku weydiinayaa way dhammaatay shirkadaha internetka oo maanta la saftay xukuumaddii oo shacabkii maanta isticmaalaya internetka internetko keliya saxaafadu ma isticmaasho dowladdu ma isticmaasho shicibko kale waa la wada isticmaalaa laakiin maanta waxay mutaysteen oo maanta waxay dalka u mutaysteen inay maanta wax aan laga yiqsiqsooda ay ku sameeyeen shacabkii jamhuuriyadda soomaaliland ee isticmaalayay aaladda internetka maanta shicibkabay shirkadaha internetku isku direen oo internetkii ka jareen mas-uuliyaddiina yaa qaadaya shacabkii internetka isticmaaliyaad su kiciseen isku dirteen afarta dowladda ee wasiiradaanba askartu ma qaadi karaan mas-uuliyaddiina shirkadihiina hadduu dhaawac iyo hoosu dhac dhaqaale iyo hadduu burbur soo gaadho cidda qaadaysaa su-aashaasa idinka idin weydiinaya waayo annagu waan ka xunnahay internet dambos samtel iyo telefoon iyo soo iyo soltee ka leeyahay shirkadaha toona aanu isticmaalna haba yaraatay ma jirto waxaa ka dhalanaya in shacabkii iyo la ysku diro shirkadihii taana cidda isku diraysa waa dowladdii waxaan leeyahay ku socda hawshu waa bilow waxa weeye u biqi mayno nixina mayno waxa weeye waa ku sabrana wixii la soo gaadha waxaan kaloo halkan ka xumahay in shirkadihii maanta ay internetkii ka gooyeen shacabkoodii ay dhiiggii ka jaqeenay ka mirteen ay intii yarada xilka haysay ay ka doorteen shacabkii shirkadaha isgaarsiinta oo jaray internetkii aad baan u dhalacanayaa shirkadaha isgaarsiinta sababtoo ah waxa weeye muwaadiniintu somalilan waxa keliya dakhliga ugu badan ee shirkadaha soo geliya waa muwaadiniinta muwaadiniintii maanta markay u baahnaayeen haddii ay ka xidheen maalinta mana isticmaali maayaan taasi way ku degdegeen madaxda shirkadaha isgaarsiintu ayaga oo aan ka fiirsan ayagoo aan kaa dowladda toos u qaateen taa waanu ku dhalacaynaynaa waxaan leenahay go'aan qaraadh oo qaldan oo fool xun oo idaan ka fiirsan oo cawaaqib xumo idinku keenaya oo hoosudhac idinku keenaya ayaad qaadateen haddaanu nahay muwaadiniinta reer soomaalilandna waxaanu insha allaahu tacaala go'aan ka gaadhnaa isticmaalka shirkadihiinna rabiila axmed diiriye iyo cabdiraxmaan gacayro telefishinka c b a magaalada hargeysa